dabaaldega munaasibadii 26-ka Juun madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shirgidoonka golaha guurtida iyo wakiiladu waxa ay ku cadeeyeen in Soomaaliland diyaar u tahay xabad joojin. Xukuumadda Soomaaliland waxa ay hore u aqbashay soo jeedinta qaramada midoobayn iyo beesha caalamka ee xabad joojinta tukarraq iyadoo dhulkeeda 70 kiilomitir gudaha loogu jiro laguna dagaalamayo xadkeeda. Ergadii garowa tagtay waxay ahaayeen ergo iskood isku xilqaamay xabad joojin, martiqaadna ka helay gudoonka garowe oo hore u yimiday halkani. Ciidamada Soomaaliland iyagu oo ka duulaya daris wanaaga kana fogaanaya dhiigga daata iyo ilaalinta doorka nabadda ay dulqaadka ku degan yihiin ee tukarraq oo gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland daandaansi iyo duulaan may qaadin xad kalena kuma socdaan. Shirka Soomaaliya ka qabsoomay Brussels waa shir iyaga u gaar ah mana quseeyo jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana uu la mid yahay shirarka ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho iyo Garoowe. Dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi u gudbiyey golaha wakiilada xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, kaasi oo golaha wasiiradu ansixiyeen. Xeerkaasna waxaa soo jeedinaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyaga oo kala qayb qaatay axsaabta qaranka, garyaqaanada iyo ururada bulshada rayidka ah. Xeerka golaha wasiiradu ku sameeyeen kaabista iyo wax ka bedelis ku salaysan qoondada haweenka iyo beelaha gabooye loo asteeyey, xeerkaasi kuma qeexna, lagumana kordhin, lagumana kaabin saami qaybsiga kuraasta gobollada golaha wakiilada. Waxa uu hor yaalaa golaha wakiilada si ay waajibaadkooda dastuuriga ah u gutaan. Dooda saami qaybsiga kuraasta gobollada iyo qaabka qaybitaanka xildhibaanada ka hadlay golaha wakiilada ay ka tirsan yihiin ayay u taalaa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi marna ma soo jeedinin in sidii hore loo galo doorashooyinka golaha wakiilada, mana shaacinin saami qaybsiga kuraasta gobollada xukuumadda, waxa uuna xaqiijinayaa geedi socodka dimuqraadiyadda ee doorashada, waxaana xil ka saaran yahay qabsoomidda doorashada oo xilligeeda dhacda. War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xarunta madaxtooyada waxaana ku saxeexnaa Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Cabdiqaadir Habane, Star TV, Hargeysa.